بسم الله الرحمن الرحيم دمانتين بو حيدكو السلام يا سلامتين قالقا إسلامك السلام عليكم ورحمة الله وبركاته سلامك بعدي سيداد ودا وغيدين با وحينو السعودي كورسكي إنه Human Anatomy and Physiology إنه مريني chapter كيسي اللباد اللي قو مقعابو مركا cellular level ما انتا وحينو قادان دورنا إن شاء الله lesson كيني الصدحات وانا lesson كي قدام بيي مركا chapter 2 maanta arday waxaan isleegi doonaa insha Allah diffusion osmosis iyo active transport bal waxay ku kala duwan yihiin Soomaali ahaan horto intuba waa baahin waxa markaa baahaya ay ku kala duwan yihiin xagga diffusion ku ay hawa markaa baahayso xagga marka osmosis-ka loo yimaadana ay biyo markaa baahayaan iyo active transport-na waxa markaa gudbaya isaga waxa weeye waa macdano cells need to move substance in and out to stay alive camal unugyadeenu waxay u baahan yihiin ashyaa markaa gudaha u galaysa marna ka soo baxaysa sida noloshu u jirto there are different ways waxa jira habab kala duwan oo materialisku walxuhu baas uga gudbaan through the cell membrane-ka xubkeenan cell membrane-ka markaa uga gudbaan the main process hababka ugu muhiimsanna waxaa ka mid ah are diffusion osmosis iyo markaa active transport waa markaa ka mid ah diffusion-ka haddaan u nimaano diffusion-ku definition ahaan ama qeexitaan ahaan waxa weeye diffusion is the movement of particles diffusion-ku ama baahintu waa is the movement of particles inay walxuhu socdaan walxahaasoo like ay ka mid yihiin oxygen ay ka mid tahay or ama carbon dioxide ay ka mid yihiin oo oxygen iyo carbon dioxide maxay yihiin dee labadooduba waa hawo markaa waxa gudbaya markaa waa hawo from an area iyagoo markaa ka imaanaya goobtaas oo high concentration ay ku yihiin oo markaa ay ku badan yihiin to markaa iyagoo markaa qabanayaan area goobta of low concentration markaa ay ku yar yihiin camal hawada ama oxygen ha ahaato ama carbon dioxide ha ahaatee hawada markaa jirkaaga ku jirta waxay marka koobaad ka imaanaysaa meesha ay ku badan tahay waxaanay qabanaysaa meesha markaa ay ku yar tahay diffusion-ku ama hawo baahintu does not require energy wax tamar ah uma baahna example oxygen from the lungs oxygen-ta markaa laga helayo markaa sanbabkaaga joogtay diffuse waxay markaa ku soo baahdaa into the blood dhiigga ayay markaa soo raacdaa while carbon dioxide diffuses out of the blood into the lungs example-kan wuxuu ku caddaynaya oxygen-ta xageebay ku badantay oxygen-teedu waxay joogtaa sababkeena ayay joogtaa maadaama oxygen-teedu sababka ay ku badan tahay oo sababka ay joogto waxay ka imaanaysaa meesha ay ku badan tahay oo waxay qabanaysaa meesha ay ku yartahay oo jirka intiisa kala xagga carbon dioxide ay markaa iyadu jirka ku badan tahay oo jirka iyadu joogto marka laga imaado markaa lungs-ka marka laga imaado marka carbon dioxide dhinaca xaggii markaa ka imaanaysa jirka ayay ka soo baxaysaa waxaana markaa soo aadaysaa sababkii oo markaa ay ku yar tahay halkan waxaa lagu yarasiiyay sawirkan markaa sawirkani kaliya wuxuu ku cadaynayaa inay high concentration-ka meesha ay ku badan yihiin inay ka imaanayaan particles-ku ama qurubyadu iyagoo markaa qabanayana meesha ay ku yar yihiin waayo qodobka labaad waxa weeye waa osmosis-ku biyaha baahaya osmosis-ku is the movement waxa weeye waa socodka of water molecule qurbaha markaa biyuhu ay soconayaan across iyagoo ka dhex gudbaya cell membrane xubka unugga iyagoo ka dhex gudbaya from an area kana imaanaya goobta of high water concentration biyuhu ay ku badan yihiin to aadayaan area goobta of low water concentration ay markaa biyuhu ku yar yihiin osmosis-ku only kaliya involves wuxuu la xiriiraa water movement biyuhu ba soconaya sidoo kale no energy needed wax markaa tamar ahna tamarna looma baahna oo osmosis-ka iyo diffusion-ka labadooduba wax tamara looma baahna example baagan tusaale halkan lagu siiyay one animal red blood cell is placed in a pure water it absorbs water by osmosis and my breast is well too much halkan tusaalaha koobaad waxaad ku aragtaa waxaad ogaataa red blood cells-ka unugyadeena dhiigga cascasi biyaha markaa pure water-ka waxay sameeyaan absorb bay ku sameeyaan marka haddii qofka tusaale ahaan oo kale aad xididkiisa sometimes waxaad aragteen dad iyo markaa canola kale ama canola lagu xiray oo markaa barar sameeyay sometimes haddii aad qofka xididkiisa intaad hesho
aad hal mar markaa waxa aad siinayso ama dawo ahaato ama markaa biyaha ahaadaane waxa markaa fluidska aad siinayso haddaad hal mar kusii wada deyso wuxuu markaa samaynaya qofkaasi barar buu samaynaya bararka qofkaas uu samaynayo hadhowdan waxa dhacaysa inuu xididkii markaa banjar ku dhaco oo xididkii markaa qarxo wana placed in a concentrated salt markaan hadaba biyo milix leh hadaba aynu siino xididkii bal ka warama solution it loses water inta badan loses water buu sameeyaa hadii biyuhu milix leeyihiin by osmosis isagoo markaa osmosis markaa u maraya oo biyuhu milixda leh banaanku isaga soo saaraa uu los gareeyaa xagga pure water kana markaa uu soo xareeyo dad markaa wuxuu sameeyaa hadhow shirinkii buu sameeyaa uu shiiqaya markaa uu yaraanaya haddii markaa aan tusaalahan bal aan ku yara fahansiiyo maadaama waxoogaa yara adagi tusaalahan xagga ugu sarreysa waxaad ku aragtaan red blood cellskii baad ku aragtaan unugyadii dhiigga casaasaa baad ku aragtaan sawirkoodii laba falaadhood baa ka baxaya cell placed in a distilled water xididkii la siiyey ama unugii la siiyey biyo markaa distilled water oo biyo markaa pure ah oo nadiif ah markaa salka uu qaatay muxuu sameeyaa markaa salis swell and burst salka hadduu biyo fara badan qaatana swell baa ku dhacaya bursten hadhowna noqonaya inuu qarxo ayuu markaa ku dhawaanaya haddaanu markaasba aanu qarxin bal dhinacan kale haddaanu eegno cell placed concentrated salt solution biyo milix la salkii uu qaatay biyo milix la markuu salkii qaatay wadiga arkaysto noqday uu sal shirinka buu sameeyaa aan shirfel uu qalalaya shirinkin buu sameeyaa uu isku soo ururaya sidoo kale salki wuxuu noqonayaa mid markaa shirifel buu noqonayaa shirifel waxa weeye uu engegaya salki engeg baa ku dhacay uu engegaya qodobka saddexaad waxa weeye waa active transportigu waxa weeye waa macdana ayaa gudbaya macdanta ayuu inta badan la xiriira definition movement of particuleska ashyaadii qurubyadii markii movement of particles socodka ay sameynayaan qurubyadu from iyagoo ka tegaya low meesha ay ku yar yihiin qabanaya markaa high concentration amal marra waxaan soo sheegnay haddii noqoto osmosis iyo haddii noqoto diffusion in iyagu dhamaantood bay ka imaanayaan meesha ku badnaayeen ka imaanayaan qabanayaan meesha ku yaraayeen qabanay iyadoo markaa isla markaana wax tamara aan la isticmaalaynin active transport uu ka duwan yahay isagu from low buu ka imaanaya meesha ay ku yar yihiin bay ka imaanayaan waxay qabanayaan meesha ay ku badan yihiin iyadoo markaa tamar la adeegsanayo example sodium potassium bomb kani inta badan movies sodium to banaanka ay uga baxdaa banaanka inta badan uga baxdaa unugeena xagga marka potassium tuna ay markaa soo gasho iyadoo markaa labada istaba marka ay labadaasi istaba marayaan oo sodium iyo potassium ay istaba marayaan waxay inta badan ka caawisaa nerfiska nerfayaasha iyo markaa murquhu inay markaa si fiican ay markaa u shaqeeyaan haddaan u nimaano cell communicationka cellkeena ama unugeenu communication buu sameeyaa ama xidhiidh buu sameeyaa wada hadal buu sameeyaa sida idinku aad wada hadalka aad u sameynaysaan oo labadiina qof aad wada joogteen iyo labadii qof ee markaa wada shaqeynayay ay markaa xidhiidhada iyo wada hadalku ay uga dhaxeeyaan unugeenu isaga lafaantiisa unugadaada markaa jirkaaga gudihiisa laga helaana iyaguna wada xidhiidh iyo wada hadal bay sameeyaan definitionka ama qeexidda haddaan u nimaano cell communicationka xidhiidhka markaa unugeenu sameeyo is the process waa hab by which habkaasoo cells unugyadeenu send ay dirayaan receive na helayaan aan respond kana jawaabayaan to signals fariimahaasoo from their environment deegaanka uga imaanaya or ama other cells ama unug kale uga imaanaya it allows wuxuu ogolaadaa cellska unugyadu to work together inay si wada jira u wada shaqeeyaan and coordinate functions shaqa ahaanna si wanaagsan u wada xiriiraan in the body marka jirka la joogo oo communicationka unuga ka dhexdhacayay wuxuu markaa faa'iido u leeyahay inay si wada jira markaa u wada shaqeeyaan xiriiradooda markaa shaqa ahaanna ay markaa hagaagto importance ama muhiimadda ay leedahay maxaa ka mid ah wada hadalkan ay sameynayaan maintenance waxay joogteeyaan homeostasis-ka isku dheelitiranka oo balance in the body jirkan inuu balance noqdo waxa markaa ka qayb qaadanaya waa xiriiradan ama communication-kan uu salka gudihiisu oo markaa sameynayo qodobka labaad helps in growth waxay markaa inaga caawiyaan koritaanka iyo markaa development-ga horumarinta iyo markaa repair dayactirka oo growth haddaad maqasho waa teacher-ka development haddaad maqashana waa maskaxdii
aan repair markaa iyo dayactirkii inta badan markaa intaas way naga caawiya oo communication kan ay sameynayaan hadday noqoto koritaan hadday noqoto iyo development hadday noqoto iyo repair hadday noqotaba intaba way naga caawiyaan sidoo kale qodobka saddexaad Lewis waxay ogolaadaan immune cellskaagu unugyada markaa difaacaadu to detect inay markaa dareemaan and fight markaa infectionska cudurrada inay dareemaan lana dagaalamaan way naga caawiyaan sidoo kale qodobka ugu dambeeya waxa weeye enable sidoo kale waxay ogolaadaan nerfigaaga iyo markaa muscle cellskaaga unugyadaada markaa nerfaha iyo unugyadaada markaa murquhu inay to function probably wanaagsan u wada shaqeeyaan qodobadaasina waa qodobada markaa muhiim ka dhigaya xiriirada markaa ay sameeyaan unugyadeena markaa gudaha ay ka sameeyaan types of cell signaling baan isla eegi doonaa bal noocyada signalo ama fariimo ee markaa unugu markaa uu adeegsado ta koobaad waxaa la yiraahdaa autocrine signaling autocrine signalingku waa markuu unugu naftiisa ama lafahaantiisu fariinta isagu isu dirayo markuu lafahaantiisa fariinta isagu isu dirayo waxaa la yiraahdaa autocrine signaling baa la yiraahdaa markuu isagu fariinta isagu isu dirayo oo marka qaar waxa jirta in adigu markaad xaggaas ka fadhido in adigu xitaa naftaada aad fariin u dirayso aad isla hadlayso marka taasna waxa la yiraahdaa waa interpersonal baa la yiraahdaa qofku naftiisa interpersonal baa qofku naftiisa ayuu markaa la hadlayaa cell signalicity self markuu fariinta naftiisa u diraya waxa la yiraahdaa autocrine signaling baa la yiraahdaa example tusaalahan some immune cells qaybo kamid ah unugyada difaacu release waxay soo daayaan signalis fariimo daada active fariimaha soo themselves ay lafaantooda u dirayaan to increase activity si wax qabadka loo kordhiyo qodobka labaad waxa weeye waa paracrine signaling waxa la yiraahdaa waa markuu unugu u dirayo markaa fariinta sal markaa dariskiisa ah ama sal markaa u dhow markuu u dirayo signaliska fariinta act on nearby cells waxa weeye waa fariinta uu markaa salku u dirayo markaa nearby cellska salalka markaa u dhow example nerve cellska unugyada markaa neerfayaashu release waxay soo daayaan chemical ay soo daayaan to affect markaa si markaa u saameeyaan neighboring cellska salalka markaa dariskooda qodobka saddexaad waxa weeye waa endocrine signaling waa markuu fariinta salku u dirayo sal aad uga fog oo sal distance u jira markuu u dirayo ayaa la yiraahdaa markaa waa endocrine signal hormones travel hormonadu way safraan through markaa iyagoo dhex maraya dabal dhiiga to affect markaa si u saameeyaan distant cells markaa distant ahaan ka fog ama fogaanshahan markaa ka fog unugyada markaa aad uga fog ay markaa saameyn u geystaan hormoon markaa laga soo dirayo maskaxda ayaa wuxuu saameyn u geysanayaa markaa dhammaan markaa cells markaa aad uga fog example tusaalahan insulin regulating blood sugar insulintu markaa waxay joogtaysaa oo maamusha sonkorta markaa dhiiga oo hadday sonkorta dhiiga ku badato insulin baa markaa maxay shaqadeeda qabsanayso iyadii baa markaa controlaysa sawirkan halkan aad uga jeedaan waxaad aragtaan ka ugu sareeya dad aragtaan autocrine baa ku qoran autocrine signalku falaadho wadiga arkayo isla falaadho unugiiba ka tagaysa isla unugunba ku soo noqonaysa waa marka autocrine waxa la yiraahdaa waa markuu salku ama unugu isagu fariinta isagu lafaantiisa isu dirayo ayaa waxa la yiraahdaa waa autocrine haddana falaadhan hoose bal u fiirsada paracrine signaling haddana aad ka aragtaan unugii falaadho waxay ka imaanaysaa unugii hore ay ka imaanaysaa waxaana qabanaysaa sal kale markaa dariskiisa markuu unugu u dirayo fariinta unug kale oo dariskiisa ah waxa loo yaqaanaa waa paracrine signaling bal falaadha tooska fiiriya ee salka markaa bluega aadaysa endocrine signaling way waa markuu salku ama unugu fariinta u dirayo markaa unug kale ka fog ayaa waxa la oranayaa waa endocrine signaling way fariinta u dirayo waxa weeye endocrine signaling way waxa jirta mid kale isagu ka madax banaan ee si markaa qaarna la raaciyo marka fariin ahaan la eego la raaciyo juxtacrine baa la yiraahdaa juxtacrine signalingku waxa weeye inta badan waxa adeegsada communicationka noocan waxa adeegsada habdhiska markaa difaaceena cellsku unugyada communicate way wada xidhan by touching each other oo markuu cellsku wada xiriirka u sameeyo taabasho oo istaabanayaan kaliya markii istaabtaan isfahmayaan ayaa waxa la oranayaa waa juxtacrine weeye example cells unugyadeena in the immune system unugyadeena marka laga helo habdhiska difaaceena wuxuu aqoonsadaa infected cellska unuga marka xanuunsanaya directly marka si toos ah
oo unugu markuu xanuun soo gaaro isaga markaa taabanaya markuu taabto ayuu ogaanaya xanuunkiisa. Thank you aad baad mahadsantihiin sida quruxda badan aad ula socoteen chapterkan. Lesonkii saddexaad waan maanta qaadanay waana lesonkii ugu dambeeyay. Insha Allah khamiista dambe waxay noo bilaaban doonaa chapterkii saddexaad insha Allah. La socod wanaagsan. Waxaa idinkaga tegayaa salaanteena qaaliga islaamka. Assalaamu calaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh.